kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka anfac media. Waa habeennimo ay khamiisi soo galayso, taariikhduna waa 18/09/2019. qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid a qarax khasaare dhaliyey oo mar dhow ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho, dowladda soomaaliya oo lagu soo wareejiyey xog sir ah oo la xidhiidhay dhaqaabka loola dagaalamayo al-shabaab, iyo weliba arrimo kale oo dheeraada sirdoonka Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya oo ka wada hadlay xaaladda Jubbaland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo si weyn dhulka ula dhacay xisbiyada mucaaradka ee ka jira dalka. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka habeennimo ee jarnalka anfac media ee daawasho wanaagsan. waxaa faahfaahina dheeraada laga helayaa nooca iyo khasaaraha ka dhashay qarax miino oo cawa ka dhacay afaafka hore ee hoteel cusub oo ku yaalla isgoyska shaqaalaha ee waddada Maka al Mukarama. Qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa aad ugu hoteel cusub oo ay ka socotay munaasabadda xariga looga jarayay. Sidoo kale waxaa aad u badnaa isticmaalka waddada xilliga uu qaraxu dhacay. dadka waddada marayay xilligii uu qaraxu dhacay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdulqaadir Garabow oo ka mid ah golaha shacabka, waxaana ku dhintay laba ka mid ah askartii ilaaladiisa ahayd, kuwa kalena way ku dhaawacmeen. waxaana la sheegay in xildhibaanku uu ka badbaaday qaraxaasi balse ilaaladiisa ay soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac. laba qof oo kale oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen isla qaraxan caawa ka dhacay magaalada Muqdisho ee waddada Maka al Mukarama, iyo dhaawaca oo gaadhay ilaa 5 ruux. intaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa goobta yaalay gaari nooha ah oo uu watay qof shacab ah, kaas oo gebi ahaantiisba gubtay isaga iyo laba mooto bajaaja. inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca, ayay haddana ilaa iyo hadda dhimashada la xaqiijiyey waxa ay noqonaysaa ilaa 4 ruux oo laba ay askar ahaayeen, iyo dhaawaca oo gaadhaya iyaguna 5 qof. waxaana goobta soo gaaray askar ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwaasi oo dadka rasaas ku kala cayrinayay isla markaasina samaynayay baaritaano dheeraada. ciidanka xoogga qaranka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgallo lagu dilay in ka badan, sida ay sheegeen, 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. howlgal ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa darawishta Jubbaland oo isgarabsanaya ayaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. ilaa 15 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi oo ka dhacay deegaanka Bandar Jadiid oo u dhow buuntada Araari ee gobolkaasi Jubbada Hoose. sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay mid ka mid ah kooxda Al-Shabaab, sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jeneraal Odawaa Yuusuf Raage. sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa xaqiijiyey in ciidanka xoogga dalka howlgal ay ka fuliyeen inta u dhaxaysa Jaralaqsi iyo Buuleburte lagu dilay Ibraahim Cabdi Tuuri oo ahaa madaxii jabhadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan, iyo Xasan Yare oo ahaa madaxii miinooyinka ee ururkaasi. taliyaha ayaa sheegay in ay wadaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed howlgal saf ballaaran ah, kaasi oo lagu xoreynayo deegaanada ay baaqi ku yihiin Al-Shabaab, isaga oo sheegay in uu asaga laftiisu ku sugan yahay jiidda hore isla markaasina uu dagaalka ka qayb qaadanayo. wuxuu sheegay in ciidamada xoogga lagu soo daray ciidamo horle oo tababaran, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya howlgallada laga wado guud ahaanba dhulka, iyo isaga oo sheegay in ciidamada xoogga xilligan la joogo ay tiro badan yihiin isla markaasina ay ku filan yihiin in ay Al-Shabaab waddanka ku xoreeyaan, ayna iyagu la wareegaan deegaanada ay ka saareen Al-Shabaab. tan ayaa muujinaysa in uu sii xoogaysanayo howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kuwaasi oo muddooyinkii dambe ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab weli kama aysan hadlin ciidamada laga laayay iyo kuwa laga qaqabtay, iyada oo inta badanba ururkan ay caado u tahay haddii jab walba la gaarsiiyo ama si walba loo qaqabto in aysan ka hadlin, balse ayagu falka ay fuliyaan oo keliya ay ka hadlaan. dhanka kale, xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo ka mid ah xildhibaanada sida aadka ugu dhadhow madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa weerar ku qaaday xisbiyasha lay soo saaray war.
cabdishakuur cali mire ayaa bartiisa twitterka soo dhigay qoraal leh jawaab u ah warmurtiyeedkii shalay ka soo baxay xisbiyada ee looga soo horjeeday go'aamadii ka soo baxay shirkii dib u heshiisiinta galmudug ee lagu soo gebagabeeyey magaalada duusamareebe. Wuxuuna yidhi xisbi kusheegyada dalka oo horay u taageeray hannaankii doorashada antasduuriga iyo dimuqraadiga ahayn ee jubbaland ayaa hadda cambaaraynaya shirka dib u heshiisiinta galmudug, ayuu qoraalkiisa ku yidhi. Mowqafyadan isburinhaya waxa ay ka turjimayaan laba wejilanimadooda iyo xeeladahooda ku dhisan fursadda uun keliya, ayuu yidhi sidoo kale cabdishakuur. Cabdishakuur cali mire oo ah xildhibaan ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda la garab istaago, isla markaasina waxa wanaagsan ee dowladdu ay waddo lagu kaalmeeyo, balse aana wixii haddii uusan yahay ama uusan samayn laba gooraba in la diido oo laga hortago waa dhibaato, ayuu ku tilmaamay. Dalkana haddii aan dhinaca la isla qaban oo dowladda la taageerin wax qabsoomahaya ma jiro, ayuu dhahay. Sidoo kale doorashada dhowaan ka dhacaysa galmudug ayaa waxaa isku wajihi doonaa musharaxa nabad iyo nolol ee wasiir qorqoore iyo musharaxiin ka socda xisbiyada mucaaradka oo uu ugu cadcad yahay cabdiraxmaan odowa. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey xog rasmi oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday diyaaradda Dala Airline. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu wareejiyey warbixin ku saabsan baaritaanka qarixii diyaaradda Dala Airline ee bishii Febraayo sanadkii 2016. Inkasta oo uusan u dhicin qaraxan qaabkii loo naqshadeeyey markii hore, haddana waxa uu ahaa weerar ku cusub falalka ay kooxaha argagixisada ah ka fuliyaan dalkeena Soomaaliya. Ruux naftiis hura ah Cabdullaahi Cabdisalaam Boorle ayaa qaraxa la fuliyey diyaaradda markii loogu soo rakibay laptop, balse nasiib wanaaga isaga keligii ayaa ku nafwaayey qofka qaraxyadu ay ku rakibnaayeen laptopka uu watay oo ugu talagalsanaa in uu dadka saarnaa diyaaradda uu ku halligo hawada sare ee ay diyaaraddu maraysay. Walow uu burbur xoogan soo gaaray diyaaraddaasi, balse haddana Allah weyn ee awoodda leh waxa uu badbaadiyey guud ahaanba dadkii saaraa diyaaraddaasi oo uu ku dhintay oo keliya qofkii qaraxa watay. Boorlo oo qarxiyey laptopka markii diyaaraddu ay ka dushay garoonka Aadan Cabdi ayaa la sheegayaa in tigidka uu diyaaradda ku raacay ka soo goostay xafiis ku yaalla magaalada Lundanye ee dalka Angola. Iyaga oo ka duulaya arrintaasi, mukhaadaraadka Soomaaliya ayaa dabagalka ay ku sameeyeen dacdada la aaday dhanka dalkaasi Angola si ay xaqiiqada u helaan. Taliyaha sirdoonka Angola Joses Lucy Kiritu oo maalintii talaadada ahayd ee shalay taariikhduna ay ku beegnay 17 Sebtembar 2019 Muqdisho kasoo degay ayaa warbixin ku saabsan kiiskan waxa uu ku wareejiyey dhigiisa Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Warbixinta oo la sheegahayo in ay ku jiraan macluumaadyo culculus isla markaasina kaba sii ballaadhan ninka qarxiyey diyaaradda, oo ay ku jiraan warbixino dheeraad ah oo ku saabsan kooxaha Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee isku xidhan yihiin qaabka ay Soomaaliya u soo galaan iyo meelaha looga fududeeyo, ayay saraakiishu ka gaabsadeen in ay nuqul ka mid ah soo dusiyaan si saxaafaddu ay u hesho, balse haddana xog ku saabsan macluumaadyadaasi oo ay laamaha amnigu la wadaageen saxaafadda qaar ayaa lagu sheegay in ay jiraan macluumaado halis ah kuwaasi oo Soomaaliya ka caawin doona arrimaha amniga, isla markaasina wax badan oo loo baahnaa ay ku jiraan. Saraakiisha ayaa ka gaabsaday in ay sii faahfaahiyaan nuqulladan, balse waxay sheegeen in ay waqti siin hayaan ayna soo bandhigi doonaan siraha ugu ballaaran iyo waxqabadka ay ka samayn doonaan arrintaasi, iyada oo tan ugu muhiimsan loo heli doono marka ay ku tallaabo qaadaan macluumaadkan shaqo ee gacanta laga geliyey sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Kadib ismiidaamintaasi, xeer ilaalinta Soomaaliya ayaa laba ruux u dacweysay kiiskan, Cabdullaahi Xirsi Xaashi iyo Cabdiweli Macow oo shaqaalaha garoonka ka mid ahaa. Waxaa lagu eedeeyey in ay gudbiyeen muuqaallo ay duubeen kaamerooyinka qarsoona ee garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdi, ayay ka soo muuqdeen raggan ka hor maalinta qaraxa. Maalmo ka hor waxay laba jeer isku dayeen in ay fuliyaan howlgalkaasi. Baarayaasha ayaa rumaysan in shirqoolka lala damacsanaa Turkish Airlines ee Jabuuti ayuu ismiidaamiyaha rabay in uu ka sii raaco diyaaradda Turkiga, balse duulimaadkii labaad dib u dhac ayaa ku yimid maalintaasi.
كوحد الشباب أو مسؤولية دوارة كقالت شاغتين إن أي يد الهيدا هي كو إيدي سي ديارة تركيش إيرلينيس إن أي دوني دا إسلام كوفا فين هاي سو دانها رير قلبات كاسيدا أي هذا الكوديان دولمات كدالو إقرحو حالي إلي أو ترسي جيسو أها بقول كنتم إيسا غالا وحا لسو إيدي سي ديتن ركاب أكدب فالكاسي حكومة دا موديشو أي جوجي سي باسبوت كي أي كوب حنجرتي قابكا أونلاين كا taliyaha guud ee sirdoonka dalka Angola oo soo gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho ayaa xogad dheeraad ku wareejiyay sirdoonka qaranka Soomaaliyeed kuwaasi oo xuseeyay diyaaradaasi oo uu qofkii qaraxa geystay tigirka ka soo goostay dalka Angola isla markaasina xiriir dhexmaray labada sirdoon lagu helay xogad dheeraad ah sidaas darteed ayuu ku yimid taliska ugu sarreeya sirdoonka dalka Angola magaalada Muqdisho waxaana arintaas sheegay oo ka hadlay hay'adda sirdoonka ee qaranka Soomaaliyeed waxaana lagu soo qoray barta Twitterka Nisa in uu booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho madaxa sirdoonka ee dalkaasi Angola ayna kulan wada yeesheen Fahad Yasin oo ah taliyaha guud ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxayna ka wada hadleen sidii ay uga wada faa'iideysan lahaayeen khibradaha ay labada dhinac kala leeyihiin iyo sidii ay isu weydaarsan lahaayeen xogaha ay hayaan ee la xiriira arrimaha Al-Shabaab iyo waliba kooxaha kale ee loo yaqaan argagixisada. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowr habeen ka hor waxaa xafiiskiisa filla Soomaaliya ku qaabilay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha Midowlood waxayna ka wada hadleen arrimo quseeya Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir. Kulankan ayaa odayaasha waxaa ku weheliyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish iyo saraakiil kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Odayaasha ayaa madaxweynaha kala hadlay laba qodob oo waaweyn kuwaasi oo ahaa digniin iyo wargelin sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah odayaashii kulanka ka qayb galay. Madaxweynaha ayaa marka hore odayaasha waxay uga mahadceliyeen magacaabista taliyaha ciidamada xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage waxayna ballan qaadeen in ay la shaqayn doonaan taliyaha xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa dhanka kale looga digay laba qodob kuwaasi oo kala ah kow in uu shaqadiisa u madax banneeyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho haddii ay dhici weysana laga dhexli doono cawaaqib ay mas-uuliyaddiisa qaadi doonto dowladda. Odayaasha ayaa madaxweynaha u sheegay in gudoomiye Filish hadda uu wajahayo cadaadis iyo rabitaano isdiidan oo ay saameyn ku leeyihiin shaqadiisa iyo waajibka saaran loona baahan yahay in culayskaasi laga qaado duqa cusub ee magaalada Muqdisho. Laba in qodobka labaad oo ay odayaashu madaxweynaha u sheegeen ayaa u muuqday hanjabaad waxa uuna ahaa in odayaasha madaxweynaha ay u sheegeen in ay ka hortaagan yihiin ummadda dhan oo daashay islamarkaana cadho buux dhaafisay wixii xilligaasi ka dambeeyana aysan sii hortaagnaan doonin haddii aysan dowladda qorshaheeda wax ka bedelin. arrimaha amniga iyo xirnaashaha wadooyinka Muqdisho ayaa qayb ka ah waxyaabaha kulankaasi looga hadlay waxaana la sheegay in uu caadi ku dhammaaday oo ay dhinacyadu si fiican isu fahmeen markii dambe. Dhanka kale saxaafadda ayaa heshay xog ku saabsan kulan natiijo la'aan ku soo dhammaaday oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya kaasi oo u dhexeeyay Soomaaliya Itoobiya iyo Filla Soomaaliya. Kulankan oo ku saabsanaa arrimaha Jubbaland ayaa waxaa yeeshay saraakiil ka tirsan hoggaanka sirdoonka Itoobiya, kuwa Kenya iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa kulankan soo qaban waxa uuna qorshuhu ahaa in wada hadal lagu dhameeyo xaaladda Jubbaland balse waxaa la sheegay in Kenya ay diiday in meesha laga saaro Axmed Madobe halka Itoobiya iyo Soomaaliya ay doonayeen in meesha wada hadal looga saaro Axmed Madobe. saraakiishii ka socotay madaxtooyada Soomaaliya ayaa kuwa Itoobiya u gudbiyay cabasho ka timid madaxweynaha Soomaaliya oo ahayd in Itoobiya aysan sidii lagu ballamay u wajihin xaaladda Jubbaland maalmihii ay socdeen dadaalada meesha looga saaray Axmed Madobe ka hor doorashadiisa. sirdoonka Itoobiya ayaa madaxda Filla Soomaaliya ka socotay u sheegay in aysan awoodin faragelin ciidan iyo mid siyaasadeed oo toos ah ama qaawan maadaama oo ay goobta joogaan dowlado kale oo ka kala tirsan AMISOM isla markaana ay aagaasi iyadu ku qoran tahay. madaxweynaha Soomaaliya ayaa diiday gabagabadii shirka in uu qaabilo wafdi ka socda Kenya isla markaana uu kala hadlo xaaladda Jubbaland.
kenya kala ma hadlayo xaaladda gobol ka mid ah soomaaliya waxaana deegaanka ka qaadan doonaa wixii ay soomaali heshiis ku tahay xalna u ah dalka iyo dadka ayuu yidhi madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo telefoon kula hadlay wakiiladii shirka u joogay maalin kadib markii uu shirkan guuldarada ku soo dhammaaday ayaa waxaa shir jaraa'id qabtay madaxweyne axmed maxamed islaam axmed madoobe isaga oo ku goodiyey in xaaladda jubbaland ay horseedi doonto burbur iyo dibudhac xoog leh haddii aysan dowladda soomaaliya qorshaheeda wax ka bedelin dhanka kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish ayaa xalay gurigiisa kulan gaar ah kula qaatay madaxweynayaasha maamulada hirshabeelle iyo koonfur galbeed kulanka oo ahaa mid xog waraysi ah ayaa inta badan diiradda lagu saaray wada shaqaynta gobolka banaadir iyo maamuladaasi ugu horreyn madaxweynayaasha maxamed cabdi waare iyo cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa uga mahad celiyay guddoomiyaha soo dhoweyntiisa sidoo kale waxa ay u ballan qaadeen in ay si dhow ula shaqayn doonaan maamulka uu hogaaminayo ee gobolka banaadir hirshabeelle iyo koonfur galbeed ayaa muhiim u ah maamulka gobolka banaadir in ayna kala shaqeeyaan amniga muqdisho maadaama ay daris la yihiin caasimada dalka waa kulankii ugu horreeyey ee cumar filishe uu la qaato mas-uuliyiintan tan iyo markii dhowaan loo magacaabay xilka guddoomiyenimada maamulka gobolka banaadir iyo duqa magaalada caasimada ah ee muqdisho waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa nooca iyo khasaaraha ka dhashay qaraxmiino oo cawa ka dhacay afaafka hore ee hoteel cusub oo ku yaala isgoyska shaqaalaha ee waddada maka al mukarama qaraxa oo ahaa miino la dhigay waddada dhinaceeda ayaa aad ugu dhowaa hoteel cusub oo ay ka socotay munaasabadda xariga looga jarayay sidoo kale waxaa aad u badnaa isticmaalka waddada xilliga uu qaraxu dhacay dadka waddada marayay xilligii uu qoraxu dhacay waxaa ka mid ahaa xildhibaan cabdulqaadir garabow oo ka mid ah golaha shacabka waxaana ku dhintay laba ka mid ah askartii ilaaladiisa ahayd kuwo kalena way ku dhaawacmeen waxaana la sheegay in xildhibaanku uu ka badbaaday qaraxaasi balse ilaaladiisa ay soo gaadhay dhimasho iyo dhaawac laba qof oo kale oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen isla qaraxan caawa ka dhacay magaalada muqdisho ee waddada maka al mukarama iyo dhaawaca oo gaadhay ilaa shan ruux intaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey waxaa goobta yaalay gaadhi nooha ah oo uu watay qof shacab ah kaas oo gebi ahaantiisba gubtay isaga iyo laba mooto bajaaja inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ayay haddana ilaa iyo hadda dhimashada la xaqiijiyey waxa ay noqonaysaa ilaa afar ruux oo laba ay askar ahaayeen iyo dhaawaca oo gaadhaya iyaguna shan qof waxaana goobta soo gaaray askar ka tirsan booliska soomaaliya kuwaasi oo dadka rasaas ku kala cayrinayay isla markaasina samaynayay baadhitaano dheeraada